guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta magaalada Ceyrigaabo ka ambabixiyay hawlwadeenadii ka shaqeyn lahaa doorashada cod bixinta ee madaxtinimada Soomaaliland ee dhici doonta toddobaadka soo socda. Hawlwadeenadaasi oo ka koobnaa 420 arday ayaa waxay ka hawlgali doonaan gobolka Maroodi Jeex muddada ay socoto doorashadaasi. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay komishineer Cabdi Fatax Ibraahin Xasan iyo guddoomiyaha komishanka ee gobolka Sanaag Maxamuud Siciid Nuur oo halkaasi kula sii dardaarmay wadeenadaasi. Maalmaha aad u kooban in doorashadii biin Ilaahay kariimay noo qabsoonto arday tababaran oo carbisan ayaynu u soo dirnay gobollada ay ka hawlgelayaan. Waxaynu ka filaynaa uun cid kasta oo ardaydaasi ay ka hawlgelayaan goobahooda inay uga dambeeyaan sharciga iyo meesha maamulkooda, sidoo kalena waxaynu uga filaynaa inay martisoor iyo soo dhoweyn wixii looga baahnaa ardayda ay tabantaabiyaan cid kasta oo loo marti yahay. Arday jaamacadeed weeye, arday gobol sanaa ka timi weeye, waxay ka hawlgelayaan gobolka Maroodi Jeex bay ka hawlgelayaan. Waxaanu ka filaynaa in milgo iyo soo dhoweyn ay kala kulmaan goob kasta oo ardaydaasi ay runtii ka hawlgelayaan. Waxaynu u rajaynaynaa biidni Ilaahay kariim ardaydaasina inay hawshooda si hufan ay u qabtaan. Cid kasta oo ardaydaasi ama ay soo marto ama ay ku degto ama ay la shaqaynaysana, waxaan u rajaynaynaa biidni Ilaahay kariim in waxay ka mudnaayeen ay ka heli doonaan. Ardaydaasi qaabka ay u shaqaynayaan iyo hannaanka u shaqaynaya waa qaar lagu soo tababaray, waa qaar ay waajibaadkoodii gudanayaan, maaha qaar ay jeebkooda kala soo baxeen. Marka waxaan rajaynaynaa ama xisbi qaran ha noqdo ama shacab kale ha noqdo, in lagu ixtiraamo goobaha ay maamulayaan hannaanka iyo habka loogu maamulay, si hufanna looga dambeeyo goobta maamulkeeda. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada qaranka, sida qalabka, sida qaybahooda kala duwan oo iyaguna hawlshaa dhinacooda ka galay, ardaydana sii sagootinaya oo qayb ka ah hadhowna halkaa kale hawlgeli doona. Bixinayna si fiican oo alxamdulilah waxay noogu dhammaatay nambar wax wanaagsan. Waxaan leeyahay maxay tahay Ilaahay ha ku geeyo nabadqab shaqadoodana, insha allah waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican u soo gudbi. Waxa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey howlaha komishanku uu igmaday qaar ka mid a shaqaalihii halkaasi ka ambabaxayey. Raxmaan raxiim, waxaan nahay shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka reer Ceyrigaabo. Waxaan ku baxaynaa, waxaan ka shaqaynaynaa Hargeysa. Insha allah qarankaygaan u shaqaynaynaa guul loo rajaynaynaa, si daacad xilfisnimo ku jirto, saddex xusbanoo dhexdhexaadka ah noqodo inaan shaqo. Waxaan ollahay dhalinyaro ku kalaxsan xilkooda loo igmaday, kuwaasoo uga soo bixi doona si Ilaahay waajibaadkayaga qaranka naloo dhaariyey, annagoo noqon doona insha allah kuwa ka soo baxa xilkooda qaran. Shaqadaan u tegaynaa waxa weyaan shaqadii komishanka qaranka, annagoo oo nalaga qaaday sanaag, insha allah waxaanu ku shaqayn doonaa sidii naloo tababaray iyo sidii maxaanada naloo dhaariyey, sidii Ilaahay ogaa. Waxaanu u baxaynaa maanta annagoo ardaydii gobolka Sanaag, gobolka Maroodi Jeex baanu ku qorannahay. Waxaanuna ku dhaaranay inaanu si cadaalad iyo sinaan ah ugu shaqayn doono bulshadayada, inaan noqono shaqaalaha komishanka. Waxaana ku qorannahay Hargeysa, aadna waanu ugu faraxsanahay. Marka insha allah maxay ahayta, waxaan jeclaa inaan saddex xisbi ugu shaqayno si cadaalad ah. Waa magaalo madaxdii Soomaaliland, waxaan filanayaa soo dhoweyn fiican baan filanayaa. Waxaan filanayaa maxaan ku dhahay wada shaqayn fiican. Waxaan filanayaa, waxaan ogahay dadku inay u bisil yihiin doorashada ka dhacaysa Jamhuuriyadda Soomaaliland. Si kastaba haatee, waxaa ilaa habeennimadii xalay magaalada Ceyrigaabo soo gaadhayay shaqaalaha komishanka doorashooyinka ee ka hawlgeli doona gobolka Sanaag, kuwaasi oo ka soo kici timay caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceyrigaabo.